بسم الله والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم and ورانه and طلبات and لان يرد هذا الناي قبيلة دفقت ميسك هذا الناي ورتدك وقوب بدن يدباته سي and كل ما دعوة دنا ولا لقي لالي ميكروفون تدك problem هو هستبان الناي لقومي يدهدو وانا لقوم تنبسيه ميكا واتك اركو ادرساق وحبين تنا ليدو هذا يلقولي how it can be possible there waana dhaliyo wada hada shaqo waanaga ilaana haysaa baashuye tafasaasto anaga inagu dhacaysaa teen anaga la weydiyay wi anaga halkay dal karayne yaalka naga haysaa yaalka anuu sadadke and markan ku soo noqdo pointkan aan ka hadlayno and qabiil iyo qabiil bakar jira qabiil ku dewa ka ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaa jaalna baynku mashuun wa qabaail la taarafu laakiin qabiilad marka la doonayo problem ka hada wax la dhawta hanuunku xaq u haya waa nooc ama hanuunka ku haya barada waa ka dadana halku haya halka dabeytana intel into leg yahay baa ku xigta marka dabo male saasala isu sii weydiyadi horta qabyaaradu xagee naga haysaa way is weydiin xagee kasoo baa ishay kasoo baxaysaa waa halkii point kasoo bilaabsa wal waxa weeye waa laba point community ga ama bulshada inta saameysa ee community ka saameysa meel weydiga waxa weeye maamulkeeda cid ka mar qaaday hoggaamisadii waa arday waa maamulkeena mid xarqameedkeena database ka aan isticmaalaa ama aan ku shaqeynaa waa qabyaaladii oo haday tahay dawladda kala goynayo haday tahay magaalada haday hay'ad soo digaysa labada hay'adood mid bitaan baa la dejinaya haday ay tahay urur shaqaaleysiinaya waa aynkan haday maanta deganaasti wala fadhiya shirkada haysta haday maanta qof la shaqaaleysiinayo haday laba boos oo baxaan labada reer baad labada boos oo kala qorsheeya waxa xaqiiqadaan isu shuntay isu sheegnaa runta isku sheegno aniga oo markaa dibkaas haysto imika bidaarta ay ku taala afartii sano oo dambaysay ka soo baxay reerkaygu hidoon ma laha cimrina igama soo saarin wallahi laakiin waxay ka soo saareen maskaxdeedu inta badan ay shaqaysay waayo qof xiraan baan ahaa haddii aanan ilaahay ka baqayno aayadaha garanaynin wallahi ama waa taariib la mustadla waayo dhan walba way iga xiranyi afarta koono dhan walba waan xiranahay hadalkayga lama dhigaysan karo haddaan shaqo soo haysto reer Hebel baa taagan haddii aan Israa'iil ilaahay waxa wax la dhahay waa kii aan ka reer Hebel haddii waadi kaarka systemka jiraddi marka ay doonaan dib xalina hadaba dal isku ku haasan tahay kulankeena laftiisa ma qabiyada laga hadlayo horta marka doonaan qabiyada laga hadlayo loo yeeriya dadkii wada loo yeero dadkiilo in hadalkaygan uu maqlo marka lay waan ka cabanaynaa de inaan mayirka la hadalla heedan u yeernade oo mayirka hadalkayga u dhageystay iyo hadalka dadka ay dhibaatadu saameysay ku hayaan maamulka iyo cid odayaashay runta hadal isku sheegina oo la oran adiga qabyaaliyeena de niyo waxaan ma xalismayaan laakiin hadii la raam kamarad wala iska duubayaayo af wala soo aan duubayo waa inay qabyaalada ka hadallo waa in la yareeyo halkana lagu dhajiyo taasad meegi sanistay maxamed soo korinaysu laakiin waxa la leeyahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro and maanta dadkan imika qabyaalada ka hadla badankoodu waa dadkii waday dhammaan mid mid fayo markuu bariye ku dhexwaasho marka dambe iska tagaa maxamuud iyo bal taariikha badan buu heli doonaa and waxa weeye waxaan ku jirnaa wuxuu gaariya nin daweela leeyahay dambi uu bad leeyahay halka doon la leeyahay isagu u darayo inuu dooxo ma ogola daaraanta midal kale dambi uu waxa weeye halkan kii waa loo dhiibayaa wasiirka ka madaxa kale ka xildhibaan kale dee waa lagu soo baxaya waa adiga arko waxay maraysaa dugsiyadii hoose way kasoo gudubtay gudoomiye jaamacadaha iyo student unionki iyo dig sare iyo waxay maraysaa maanta waa elementary halkaasay maraysaa hadaba baasha halkaa maraysaa mayn annaka iyagii victimiska inta lagu dambaysay odayaashii waday iyo qoladii kale iyo wixii la isugu yeedhaa ka wadhiyay mise way leedahay waa inanka 20 sano kadib noqon doono xildhibaan baa maanta qabiilkiisa sii cayime sidee baa dhibka xagee kasoo bilaabmaysaa taasaas weydiin leh baasha goobteeda ha la geeyo cid talana farta loo saaro odayaasha ka mas-uula mas-uuliyiinta ka mas-uula database ka isticmaal loo dhan baa la doonaya in la bedelo ima haddii la iska daayana waxa weeye dee aniga kusoo lugaya maanta waxay igu canaantaan qaar badan oo dadkaahay iyo dhalinyaranala dee fikirkaaba maxaa u guursan weydeen oo anigii baa dulmane maxaan kusoo lugaya qof kale soo aniga wax xidhane afar dhan waan ka xidhanahay xagga sooniga la yaaban maha noloshii waa marka waxa weeye marka la doonayo community change in la sameeyo yaa isbedelka samaynaya hadalkeena dhe imika imika kadiga ka degna deero intee in leeg buu saamayn yeelan karnaa kaamiikan gala intee in leeg waxa naga dhegaysan karaya yaa naga dhegaysanaya wax yaynu ula tegaynaa dawladdu maxdhibaanayna anagu iyo wasiirumay hataa sidii u qaadan kartaa bulshadu xaafadaydii baan qaadan karin aniga kula hadlaya ayaan xaafadaydu qaadan karin oo waa lagu soo shubtay hadaba isbedelku xaguu ka imanayaa dee aan isweydiinadii isbedelku halkuu ka imanayaa waxa weeye dunida marka la doonaya wax isbedel in la sameeyo dadka marka hore ama caqabada jirta ama fursada jirta ayaa marka hore dee la dirsaa kow din waxa la sameeyaa wacyigelin laba saddex waxa la dhahaa horta bal in laysla ogolaya wixii
wacyigelinta marka laleeyahy wixii laysa dareemay deetana afar in la fahmo isbedelka understand the change in la fahmo horta bar isbedelka lambar shan waxa weeye in diyaar loo noqdo markaa lambar lixna waxa weeye in haleeyadii markaa socodsiina la helo de waaye maanta dowladeena codbayn kusoo saarnay takale reer hebel bayn kusoo saarnaa xildhibaanadii hore waxaynu kusoo saarnay kuwii deegaanka iyo kuwii kale codbayn kusoo saarnay reer hebel habeen dhaweyd xaflad bartan lagu qabanayo xildhibaan lagu caleemasaarayay nin weyn ba de odayaashii ka mid ahaba kelmadu waxay ku hadlayeen waxay dhahaen dee macal had hebel inuu naga badiyo mooyim inuu iga yaraynaya waa halkaasay maraynaa maal dhaweyd jimcihii baan raacay qolokeed la yidhahdo waxaan tegay tuulo halkan oo markaas igu wuri ilma yari adeer mareer bidin baad washan jir haduu adeerka yahay waxaan ku kalsoonay boqolkiiba sideetan arrinka aan doonayo inaan kasoo heli karo haddaan lagii ku-xigeenkiisa u tago anaan isku raadahayn waxaan kalsoonidan haystaa waa boqolkiiba toban inaan waxaan doono kasoo heli karo dee hadeer halkaasay maraysaa inaad maanta igu daraa qabyaalada adigu iska daa dee anigu banaan baa daaganay aniga inaan meyer noqdo waxa iga xigta reerebelba inaan noqdo xildhibaan reer hebelnimo iga xigta inaan shirkad guddoomiyeed noqdo reer hebelnimo iga xigta student unionka jaamacadda inaan noqdo reer hebelnimo iga xigta haddaan beelaha laga tiri baday ama kuwa yareera burca ku yarahay ama kuwa kaloo yaro aan deegaankooda burco ahayn de ma noqon karo guddoomiya jaamacadda ardayda ma noqon karo guddoomiye shirkadeed ma noqon karo xataa guddi guddoomiyada laygama saari karo waay warhaadhe goortaynu qofka caadiga qiimeyn lahayn xilli maynu gaadhnaa xilli maa qofka qofnimadiisa lagu qiimeyn karaa waa goormaa ba laisweydiinaya haddaba istraatejigan wuxuu baahay in cidda furin karta ay noqoto umarada meel haysata ama communityga saameyn kule kuwiina iyagiibaa isticmaala cid ku amora oo aan isticmaalin sida loo heli karaa ama loo bedeli kara sharciyaduna waxay qaadanaysaa time dheer oo waxa weye saddexda bedeli kara waxa weye waa maamulka odayaasha dhaqanka in dee ka wada dambayno ilan si qaldanbaynu kaga dambayna si saxda ugama dambayne si qaldanbaynu uga dambayna dee iyo dee culimada culimadeenu maanta hadday isu tagaan way wada maqlayaana go-aan soo saaraan dee burca maanta kama hirgeli karo waa ogtihiin dee kama hirgeli karo wasaaraddeena diinta waqaftu wasaaradda yare daqaaq male waa adiga arkay dee malcaabadeenu kama tirsanaba meel cidiba ma xunkuntaba waa halka meel bay marayn de waxa weeye adar bannaan bay taagan tahay calankeena la ilaha maxamed rasuul baa ku qoran qofkuna laba jeer buu dhashaa baa la yidhi mar uurka hooyadii buu ka soo baxaa kow marna waa marka uu intuu caqligiisu garto uu garto wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun waa markuu garto afaxasibtum amanama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna la turjacuun waa markuu kuwaa garta dee uu qof noqdo waa markaasuu dee mar labaad dhashaa waxaad gashay iyo waxaad guddo xaaraan iyo xalaal xaggaad ku socoto dee waxa weeye ilaa maanta dadku waxay ubahayen faatixada in loo sharaxo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu imi kalahaa markuu salaada kula jiray bannaanka markuu soo baxanay wuxuu leeyay waa maaratay kii caynkan boos baa soo baxay angeliye waar soodigii iminka iyaaka idiina siraada almustaqiim soodigii lahaa markaa imika salaada ku jirtay bannaanka markaa soo baxdana waxaad ku leedahay may nirgeena baa la gelaya martaa waaran dhaha dadku markaa community chage bay u baahanay waan badiye way qaadaayo dee sababtu waxa weye laguma odhan karo hadalka soo gaabi oo dhibaatadana haystay ka mid yindi oo anigii dhibka haysta baan ka mid ahee in la yidhahdo dhallinyaradu hadalkaa soo gaabisa weliba maalin ban inta nimankiina maagay intay na hadlaan hadlaan nagu yahay marka dambena way dhammaatay cafladdii dee uma soconayse xaqa iyagaanu ka gudanayna xaqa iyaga dhibta ina haysataana waxa weeye waxaynu ku jirnay ka cabanayna wuxuu yihi intuu bahalaha dugsado intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonaya dugaagu inaanu cunin bal qofku intuu wixii dhexgalo isagoo calaamsanaya buu doonaya inuu dhahdo qabyaadda iska diinu dee adigiibaa wada sheekhe sidaad anigoo bannaan taagan oo xildhibaan haddaan iminka niyadeeda ka gala doonaya inaan reer hebel ku dirsado aad adigoo kusoo baxay adigaa kusoo baxay saadan iga celisaadii adigaa kusoo baxay saad iga celisaadii istraatiji haddaba laygu bedeli lahaa aniga ee aan anigu uga baaqsan lahaa inaan reer hebel ku dirsado inaan kaan dhali doonaana uga baaqsado kan iminka jira toban jirkaana uga baaqsado wuxuu u bahan yahay fikar dheer istraatiji markay ugu yarato toban sanaa buu u bahan yahay oo ah shan sano hore wacyigelina iyo shantan sano dambe oo redactiona laakiin loo dhan yahayo cid saamayn kuloo communitiga bedeli kartaa aa intay isaga timaado aan la odhan iminka afar misita lao qofa ka hadale de ay noqoto yaa maari jirayey oo go-aankay soo saarto dowladdu ansixin karto muxuu aha culimadu hadday hadasho la dhegaysan karo haddii ay hadasho muxuu aha odayaashu la dhegaysan karo laakiin odayaashanu maanta waxa weeye dee waxay u hadlaan qofkii dan leh muxuu yidhi maxamed ibraahim hadraawiga mara dee uu cabirayay dadka iyo dee siyaasiga iyo odayaashan iyo waxaan isku daba socda ayaa daanyeer iyo dee muxuu aha gabadhiisii ayaa intuu saageed u jiibsaday buu yihi bay maradu ka dhacday moogta maqaasay tiri hilaac waxay tus bay tiri moogta maqaasu intuu kucu marada isku rigay buu yihi hooliyo toos buu yihi igaya kor iyo hoos miyaan hooli fooyo hal turxaana leeyahay maqaasu yihi halacsiga sarbeebta iyadoon u hagar bixin
haka yaabin bay tiri haka yaabin moogta waxa weeye waa sidaas ay u dadayaan dadkani baasha leeyo hada sidaas ay u dadayaan de suldaankii hore wuxuu noqon jiray cidda uu deegaanka la degay oo dhan buu suldaan u ahaan jiray caaqil buu wuxuu ahaan jiray cidda deegaankii oo dhan ee degan buu ahaan jiray laakiin maanta war burco laba daamood baa ku taqaanayne daandan baad sii taftafniidan xaafad xaafad maraysaa tanaa nimin sii maraysaa tuu kale adee sideed sideed sii maraysaa dee markaa in la yidhaahdo innagu dee annaguna dulmanayaashi baana idinkuna dee kole dee qolo qoladaa ka mida iyo qolo kale oo dee iyagu aamusan oo ka gaabsaday way isugu jiraane baasha geedkeeda ha la keeno dadkii xalin lahaa iyo dadkay go-aanku ka go-o ha ogaadaan systemku inuu isbedelo laakiin iyagu u daran yahay dhee maanta waogtiino caawa haday marta ka darana berri haddii caawa wasiirlacasiro mid kale la sameeyo kulan kalaa berri bartan lagu qabanaya habeen dambe waxaa la odhanaya maanu yeenin wasiirka annaga wasiir baan laga casiray baa bartan laga odhanaya oo waxaa ka odhanaya odayaasha xali taalan kusoo macsuuteen qaar ka mid a dee xaggii haddaba waayo dee laga haystaa xaggee laga haystaa dee marka waxaa isweydiinaynaa waxa weeye ilaahay khayrkeena waafajiyo laakiinse masiibadan ina haysataa waa mid dadku spiritually bay u dhinteen ruuxiyan bay u dhinteen khalad nafsiya baa jira marka haddaad niyad ahaan u dhimato oo aad gebigaaguba tahay maxay dee qof adid juulkiisuba dee dhintay dee waxaama soo celin kartid waxaama soo celin kartid dee maxaa soo celin kartaa cidna iskama celin kartid jawaab xataa ku filanoo qof lagu yidhahdo waar waa beenta ayayna xataa odhan karin toban doolar baa shaqaynaya madiisa qofkaba waayo waxa aad ka agsataa inuu isagu dhintay waxaynu taaganahay bartii he berigii uu gumaystuu inagu soo dowlada ka baabiyey sidii laynoo baabiyey ilaah imika baabi maalin kasta way soo demaysaa waxaan kusoo gabagabaynayaa wuxuu yidhi maxamed ibrahim warsame adraawi mar haddaan garaa lagala halin kala basheegeeda inta maanku gaajaysan yahay guuri waa weli war axaadiistii wayna qaban weyn oo qur-aankii wayna qaban waaye oo hadal oday wayna qaban waaye oo waxaba waxayna kala qaalisan qofku inuu maanta wuxuu helo cuno inuu maanta e wuxuu wax dhuunta mara wuxuu hi bishuu qado waa mucaarid hadduu dhergo waa muxaafid wax dhuunta mara istaadha milgana iska daa warkiisa marka waxa weeye war anigu barijo inankaan uga tegayo tudasafoodhiga dadka noolanaya aan ka wegaanaya bal isweydiiyo labada kun iyo afartanka ina dadkaasan doonaya wax uga tagnay bal labada kun iyo afartanka dee udar ismaysa dadka noolaanaya ee iska celin kara maanta inta isku jeednay laba boqol iyo konton kun oo armaa baa jooga inta reer yaban isku jeednay boqol afartan kun waxa weeye waa qoysas barijo barijo dalka waa lanagala wareegi karaa hal saacad hal saacad baa lanaga wareegi karaa anigu ardajaacad booda askari uma tababarni laakiin laba boqol iyo konton kun askari baa jooga bedel bedel dadkan lehi guryahay tirinayana waxay yaqaanaan waddooyinka magaalada soo gala ciidamada halkay ka degan yihiin meelaha laga xukumo dadku siday u kala qaybsan yihiin dadka haldoorka waxaasay dee garanayaan marka aan ruddan isku sheegnao heedhe annagana ciilkaasaan haye heedhe oyo midka badan iyo wixiinala dareenabe baasha golaheeda ha la keeno dal dhisna waxaa leeyahay horta bal raadiya ishay ka soo baxaysa yaan laga warwareegin waa dowladda iyo odayaal dhaqameedke culimmada way dulman yihiin oo dee cadalkooda uma socon karabe iyo annaguba dee saas unne golaheeda baasha hala raadiya halkay ka bedelmayso soo hela oruda isku sheegno wasalaamu calaykum wraxmat xukumo dadku siday u kala qaybsan yihiin dadka haldoorka waxaasay dee garanayaan marka aan ruddan isku sheegno heedhe annagana ciilkaasaan haye heedhe oyo midka badan iyo wixiinala dareenabe baasha golaheeda ha la keeno dal dhisna waxaa leeyahay horta bal raadiya ishay ka soo baxaysa yaan laga warwareegin waa dowladda iyo odayaal dhaqameedke culimmada way dulman yihiin oo dee cadalkooda uma socon karabe iyo annaguba dee saas unne golaheeda baasha hala raadiya halkay ka bedelmayso soo hela oruda isku sheegno wasalaamu calaykum wraxmat bismi illah walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qurana talabaad dhalinyarada haddaan nahay qabyaalada victimiskeeda nahay horta dadka ugu badan ay dhibaataysay kulamada oo dhanna waa lalaga ilaaliya microfoneka dadka problemku haysta baanahay laguma yidhaahdo waana lagu dambaysiyey imika oo adiga arko cabdirasaaq waa xubintii dhalinyarada u hadlaya lagu leeyahy how it can be possible de waa inay dhalinyaradu wada hadasho qof waa annaga ilana haysaa baashuye rasaastu annaga inagu dhacaysaa dee in annaga lala weydiiye weeye annaga halkeeda garanayne yaalka inaga haysa yaalka xanuunaysa dadka markaan kusoo noqdo pointkan caawa ka hadlayno qabiil iyo qabyaalad ba kala jira qabiilku dee waa kii ilaahay subxaana watacala yidhi wajacalnaa baynakum washucuuma qabaa'il litacaarafuu laakiin qabyaalad marka la doonayo in problemka hadda waxa la dhaha horta xanuunku xagu hayaa waa nooc ama xanuunka ku hayaa ba la dhaha waa kaa deetana halkuu hayaa halkaa dabeetana intuu leeg yahay baa ku xigta markaa dawo male saasaa laysku sii weydiiyaade horta qabyaaladdu xaggay naga haysaa waa isweydiin le xaggay kasoo ishay kasoo baxaysaa waa halkeeye pointkay kasoo bilaabmaysaa waa halkee waxa weeye waa laba point communitiga ama bulshada inta saamaysa community kasta saamaysa meel wadiga waxa weye maamulkeeda iyo cidda ka marqaatay hogaamisadii
وارده وان مامل كنيمة هرقمت كن داتا بيس كأنو استعمال لا أما إن كل شقينا هو قبيلة دي وهذه هاي الدولة كالجوين يو هذه هاي مجالة هذه هاي تسوي كسر لبده هاي تون ميت بتام بلد تشيني جا هذه هاي هاي أور شغالة زينة يو عين كان هذه ما أنت تكن عشتي ولا فريان شركة هاي سدي هذه ما أنت كفر شغالة زينة يو ده هذه لبده بوسو بحال لبده رهير بات لبده بوسو كلا كرشة جا وحقيقة ده سوشن ده سوشن نتى رونت ده سكوشن نو أنا قمر خادم كاس هاي استو إم خا بدار تايكو تالا أفرتي سنة ودي مسيك سو بحال رهير كي غيدو مالها إمرينا إيه كمسو سارين والله لكن وحقيقة سو سارين مسك هذه دوين تبادنا إيش قيسي واي قف إيران بارها هذه أنا إلى هيك بقينون عيدها قرنين والله يا مبوا تريب لا مبوا استدلا وايو دول بوا يجحري أفرت كورة دول بوا نجحرناي هذا الكلام اللي مدي جيسن كرو هذا الشخص هو عايز تور هيريبل بتاعن هذه عايز رادي لا يحق واحد لي وكي عن كير هيريبل هذه وهذه كارك سيستم كجردي مركا مركا دون عندي حالنا هذا برد لسوا كوا حسن ده كل إن كان اللي في سيم كبر قبيات اللي هذا يو خورت مركا دور سين قبيات اللي هذا يلو يديه تدك كيو ده لو يدو تدخيلو إن هذا الكيكة نو مغلو مركا الله يوانك عبان هنا تيين أن مير كلا هذا الله هذا نو جارنا دي أو مير كا هذا الكيكة ودي كيستي يا هذا القطط كاي دفاتو سامي سيكو هايان مامول كيو إيتا وضي ياشاي كنت هذا اللي اسكو شيكينا والله ورانا عليك قبيا لينا تيين يو وحان محل اسم جان لكن دي لدي كاميرات والا اسكتو بيايو أف أولا سوعة انتو بيو وين قبيا لدك هذا الله وين لا يريو هل كان لقود ديشيو تحسد ميك إنسان استي محمد سوى كورين إيسو لكن وحل لي إيميل هو باهن هذا الوحبا كما ترو and ما أنت dadkan imika qabyaalada ka hadla badankoodu waa dadkii waday dhamaan mid mid fayo markuu bariye ku dhaxwaasho marka dambe iska tagaa xamuud iyo bal taariikh badan buu heli doonaa en waxa weeye waxay ku jirnaa wuxuu gaariyay nin daweel leeyahay dambi uu bad leeyahay halka doona leeyahay isagu darayo inuu dooxo ma ogola daaranta mid kale dambi uu waxa weeye halkan kii waa loo dhiibayaa wasiirka ka madax kale ka xildhibaan kale tii waa lagu soo baxay waadiga arko waxay maraysaa dugsiyadii hoose way ka soo gudubtay gudoomiye jaamacadaha iyo student union-ki iyo dugsare iyo waxay maraysaa maanta waa elementary halkaasay maraysaa hadaba baasha halkaa maraysaa ma in annaka iyagii victims ka inta lagu dambaysay odayaashii waday iyo qoladii kale iyo wax la isugu yeedha ka wadhi mise way leedahay waa inanka 20 sano kadib noqon doona xildhibaan baa maanta qabiilkiisa si cayime sidee baa dibka xagay ka soo bilaabmaysaa taasay weydiin leh baasha goobteed halkeeyo cid talana farta loo saaro odayaasha ka masuula masuuliyiinta ka masuula database ka isticmaal loo dhanba la doonayo in la bedelo imma hadii la iska daayina waxa weeye taaniga ku soo lugay maanta waxay ugu canaantaan qaar badan oo dadkaay iyo dhalinyarada la dee fikirkaaba waxa ugu gursan weydeen oo anigii ba dulmanay maxaan ku soo lugay qof kale soo aniga wax xiranay afar dhamma waan ka xiranahay xaga soo aniga la yaaban maxaan noloshii waa marka waxa weeye een marka la doonayo community change in la sameeyo yaa isbeddel ka sameeynaya هذا الكلام اللي يمكن يمكن كذي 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 كنا تيارو إن شيء لك هو سامي يعلن كرنا كامي كن كلا إن شيء لك هو هلا نقدر جيسن كرايا يه نقدر جيسن يه واه يه نقوله تيجينا تقوله مهلمانة إننا قوي وزير ومي هذا سيدي هو قادم كرتا بلوشة دو حافظ أيدي من قادم كرنا أنا كان كله هذا يا أنا حافظ أيدي قادم كرنا لورايا ولا غوسة شو تي هذا بقى اسمه دلكو حقو كي يمانا يا ده اسمه دين ندي اسمه دلكو حقو كي يمانا يا وحوي يه إن دوني ده ما كل دوني يه وحسب دلنا لسميو إن dadka markii hore ama aqabada jirta ama fursada jirta ayaa markii hore deel la dirsaa koow din wax la sameeyay wacyi gelin laba saddex wax la dhaafarta bal in la soo ogol yahay wixii wacyi gelinta markii hore wixii la soo dareemay tan afar in la fahmo isbeddelka understand the change in la fahmo horta bal isbeddelka number shan waxa weeye in diyaar loo noqdo markaa number lixna waxa weeye in haleeyadii markaas codsiin la helo de waye maanta dawladdeena codbeen ku soo saarnay takale reer hebel been ku soo saarnaa xildhibaanadii hore waxaan ku soo saarnay kuwii deegaanka iyo kuwii kale codbeen ku soo saarnaa reer hebel habeen de waye haflad bartan lagu qabanayo xildhibaan lagu aanay masaarayay nin weyn baa de odayaashii ka mid ahaa kalmad waxay ku hadlayeen waxay dhahayaan de macal had hebel inuu naga badiyo muhiimno iga yareynaya waa halkaas ay mareenaa maanta de waye jimcihii baan raacay qolka leedhaado waxaan tagay tuulo halkan oo markaas ugu wariyay ilmo yari adeer mareer binin baa washan jir dareema ku dhashay markuu sidaa u hadlayo kishan jirka ahaa halkaas ay maraysaa adigu waxaad ka hadlaysaa nimankeena waaweyni kaasi 20 sano kadib aan ku eeganaya ka kale ka weynato ma jirkaas ugu eeganaya inimada iskuulka maada sidii hal dhowsay noqonaya de waxa weyn idinka dooxaante inay idinka dooxaan anigu maanta de gaanta soo qaadanay hadan qaar wasiir isku sabax leen de waayo hadal doodayda uma adkaysan kara de isaga dhexda ugu jira waxa weeye uu ka ahay maxamede mayrkan uu ka ahay hadan bridge u sagaa anigu adu adeerkay ay waxaan kalsoonay 188 arinka aan doonayo inaan ka soo heli karo hadaa lagii ku xigeenkiisa oo tagaan aan isku raadahayn waxaan kalsoonida haystaa 188 inaan waxaan doonayo ka soo heli karo tii hadar halkaas ay maraysaa inaad maanta igu taraa qabyaalada adigu iska daa tii anigu banaan baan taaganay aniga inaan meeyar noqdo waxay iga xigta reer hebelba inaan noqdo xildhibaan reer hebelnimo iga xigta
inaan shirkad gudoomiyeeda noqono reebalnimo iga xigta student unionka jaamacaddeedana noqdo reebalnimo iga xigta haddaan beelaha laga tiri badiyay ama kuwa yaryar buco ku yarahay ama kuwa kaleoo yaro oo aan deegaankooda buco ahayn de ma noqon karo gudoomiyaha jaamacadda ardayda ma noqon karo gudoomiye shirkadeed ma noqon karo xataa guddi gudoomiyada lagama saari karo waay warhaadhe goortaynu qofka caadiga qiimeyn lahayn xilli maynu gaadhnaa xillimaa qofka qofnimadiisa lagu qiimeyn karaa waa goorma bal isweydiinaya haddaba istraatijigan wuxuu baahay in cidda furin karta ay noqoto umarada meel haysata ama communityga saameyn ku leh kuwiina iyagii baa isticmaala cid ku amara oo aan isticmaalin sida loo heli karaa ama loo bedeli karo sharciyaduna waxay qaadanaysaa time dheer oo waxa weye saddexda bedeli kara waxa weye waa maamulka odayaasha dhaqanka intay ka wada dambeyno ilan si qaldabayna kaga dambeyna si saxda ugama dambeyne si qaldabayn uga dambeyna dee iyo dee culimada culimadeennu maanta hadday isu tagaan way wada maqlayaan ay go-aan soo saaraan dee burco maanta kama hirgeli karo waa ogtihiin de kama hirgeli karo wasaaradda nadiinta ee waqafta wasaaradda yare daqaaq male waa adiga arkay de malcaabadeennu kama tirsanaba meel cidiba ma xunkuntaba waa halka meel bay marayn de waxa weeye adar bannaan bay taagan yahay calanka inaa laa ilaha illa muxamed rasul baa ku qoran qofkuna laba jeer buu dhashaa baa la yidhi mar uurkooyadii buu ka soo baxaa kow marna waa marka uu intuu caqligiisu garto uu garto wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun waa markuu garto afaxasibtum amanama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun waa markuu kuwaa garta dee uu qof noqdo waa markaasuu dee marabaad dhashaa waxaad gashay iyo waxaad guddo xaaraan iyo xalaal xaggaad ku socoto dee waxa weeye ilaa maanta dadku waxay ubahan faatixada in loo sharaxo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu imika lahaa markuu salaada kula jiray bannaanka markuu soo baxnay wuxuu leeyay waa maaratay kii caynkan boos baa soo baxay angeliye dhibta ina haysataana waxa weeye waxaynu ku jirnay ka cabanayna wuxuu yihi intuu bahalaha dugsado intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonaya dugaagu inaanu cunin bal qofku intuu wixii dhexgalo isagoo calaamsanaya buu doonaya inuu dhahdo qabyaadda iska diinu dee adigii baa wada sheekhe sidaad anigoo bannaan taagan oo xildhibaan haddaan iminka niyadeeda ka gala doonaya inaan reer ebal ku dirsado aad adigoo kusoo baxay adigaa kusoo baxay saad aniga iga celisaadi adigaa kusoo baxay saad iga celisaadi istraatijigii haddaba laygu bedeli lahaa aniga ee anigu uga baaqsan lahaa inaan reer ebal ku dirsado inaan kaan dhali doonaana uga baaqsado kan iminka jirata wajirkaana uga baaqsado wuxuu u bahan yahay fikar dheer istraatiji markay ugu yaratay 10 sanaa buu ubahan yahay oo ah 5 sano hore wacyigelina iyo 5 sano dambe redactiona laakiin loo dhan yahayo cid saamayn kulo communityga bedeli kartaa ay intay isaga timaado aan la odhan imika 4 misita lagao qofa ka hadale de ay noqoto yaa maari jirayey go-aankay soo saarto dowladdu ansixin karto muxuu aha culimadu hadday hadasho la dhegaysan karo haddii ay hadasho muxuu aha odayaashu la dhegaysan karo laakiin odayaashanu maanta waxa weeye dee waxay u hadlaan qofkii dan leh wuxuu yihi maxamed ibraahim hadiraagiba mara dee uu cabirayay dadka iyo dee siyaasiga iyo odayaashan iyo waxaan isku daba socda ayaa daanyeer iyo dee muxuu aha gabadhiisii ayaa intuu saageedu jiibsaday buu yihi bay maradu ka dhacday mogt maqaasay tiri hilaac waxay tus bay tiri mogt kaasu intuu kucu marada isku rigay buu yihi hooliye toos buu yihi iga kor iyo hoos miyaan hooli fooyo hal turxaana leeyahay markaasuu yihi halacsiga sarbeebta iyadoon ha garbixin ha ka yaabin bay tiri ha ka yaabin mogta waxa weeye waa sidaa say u dadayaan dadkani baasha leeyah hadda sidaas kay u dadayaan dee suldaankii hore wuxuu noqon jiray cidda uu deegaanka la degay oo dhan buu suldaan u ahaan jiray caaqilku wuxuu ahaan jiray cidda deegaankee oo dhan ee degan buu ahaan jiray laakiin maanta war burco laba daamood baa ku taqaanayne daandan baad sii tafdafniidan xaafad xaafad maraysa tanaa niman sii maraysa tuu kalaa dee sideed sii maraysa dee markaa in la yidhaahdo innagu dee annaguna dulmaryaashi baana idinkuna dee koley dee qolo qoladaa ka mida iyo qolo kale oo dee iyaguwa aamusan oo ka gaabsaday way isugu jiraane baasha geedkeeda ha la keeno dadkii xallin lahaa iyo dadkay go-aanku ka go-o ha ogaadaan saystanku inuu isbedelo laakiin iyagu u daran yahi dhe maanta waogtiino caawa hadday marta ka darano beri haddii caawa wasiir la casiro mid kale la sameeyo kulan kalaa beri bartan lagu qabanaya habeen dambe waxaa la odhanaya maanu yeenin wasiirka annaga wasiir baan laga casiray baa bartan laga odhanaya oo waxaa ka odhanaya odayaasha xalitaalan ku soo macsuuteen qaar ka mid a dee xaggii haddaba waayo dee laga haystaa xaggee laga haystaa dee marka waxaa isweydiinaynaa waxa weeye ilaahay khayrkeena waafajiyo laakiinse masiibadan ina haysataa waa mid dadku spiritually bay u dhinteen ruuxiyan bay u dhinteen khalal nafsiya baa jira marka haddaad niyad ahaan u dhimato oo aad gebigaaguba tahay maxay dee qof adjid juulkiisuba dee dhintay dee waxbama soo celin kartid